مناسبت دنی او هید میت سیهر سرالو سوق بنقابی اسلامر کانه که قبضان تو هتل سوی گوده هم مقاله دا بورم ایا وحا کو قلین چه بیره یه دفع دیشنا ده که افلاحا جامعه دا بدر فرعی دا مقاله دا بورم وحانا ما انتا جامعه دا که قلین چه بیه صدیح بغلشن یا کنتونر دا کواسی و که کلبهای لح کلی دا کمی دا کلی دا های بحیسو جامعه دا بدر فرعی دا مقاله دا بورم وحینا ما انتا دا دنی دمائستین قیبه کل دوان ای بحیسو جامعه دا سی او کلا qaybti degreega qaybti diplomada iyo sidoo kale master degree waxaan ugu horeeyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudiga boordka jaamacadda Badar waalidiinta aniyadeen rag iyo dumarba nuhalliyukum thumma nuhallikum ilaahay in ka dhigo kuwi shahaadadaasi ku guuleysta waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo wadkoodaba ku anfaca intaasi kadib isaguna waxa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar Farciye ee magaalada Boorama Professor Saleeban Barxad Muuse xafladda difaaca shanaad ee jaamacadda Badar Farciye Jibisaan laakiin Boorama weeye xafladani waxa ka horreeyay afar difaacood oo qaarku mekaan ka dhigay munaasabadana joogno anigu dibadbaadalay difaaca shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalin jabinaysi ila lix kulliyadood iyay ka kooban tahay lix fakulti iyay ka kooban yihiin lixda kulliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kulliyadda shariicada iyo diraasadda islaamiga kulliyadda tarbiyada ama educationka loo yaqaano kulliyadda dhaqaalaha islaamka kulliyadda maaraynta mashaariicda ama management-ka kulliyadda ICT-da iyo kulliyadda mamlakada xigaan caafimaadka ee intaas oo kulliyadood ay ka kooban yihiin hadaba programyadaas aan ii soo xusay oo programyada maanta laga qalin jabinayo tirada guud ardayda dhamaysatay programyada jaamacadda ee kala duwan ee kor ku soo xusay waxay noo noqonayaan 350 arday 350 arday ee tirada guud ee programyada jaamacadda dhamaysatay sanad dugsiyeedka 2020-ka ardaydaasi dhamaantood waxay soo qaateen waxa la wixii arday jaamacadeed looga baahnaa oo ku qalinjabin lahaa ugu dambeyntii hambal yaa leenahay ardaydaas intaasi kadib isaguna waxa hadalka ka dabaqaatay Kariyaqaan Mubaarak R oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacadda Badar runtii waan ku farxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada qalinjabinta ee qalinjabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda Farciye Boorama waan hambalyeynayaa muddo dheer baad wax soo dhiibinayseen waadadaashee run ahaantii toon ka soo hoosnayay hadda bilowga idiin tahay marka la eego dhinaca aqoonta laakiinse waxaan qabaa inaad runtii soo goyseen talaabo aad u weyn inaad halkaa ka sii wadaan oo rajaynayaa intaasi kadib waxaa hadallada iska dabaqaatay isla markaana hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan baardayda kala duwan ee maanta ka qalinjabinaya marti sharaftii kala duwanaah ee ka soo qayb galay munaasabadani aguna ka waalidaan dad aan noo qalinjabiyey alxamdulilah rabbil caalamiin in horey loo wado dadka waxaa dhashay iyo dhammaanba asxaabta aad bay muhiim u tahay walaalayaal waxa weeyaan cilmiguna daama leh hal la dadaalo insha allahu tacaala hadaan waalidiintiinahay oon afki waalidka u hadlayana insha allahu tacaala waalidiinta waxaan leenahay dadka waaweynaha loo soo dira tacliinta yaryar iyo waaweyn baa lala dadaalaan leenahay ilaahay waxaan anugu ka hadlayaa qodob maanta ardayda qalinjabinaysaan ka mid ahay annagu aad iyo aad u faraxsan qalinjabintaasi haddana waxa weeyaan waxaan cilmigaanu baranay si ilaahay noogu barakeeyo oan dadka ka codsanaynaa inuu ilaahay noogu anfaco cilmigaanu ka baranay jaamacadda Badar dabcadan maanta ka baxaysa runtii ardayda wadin waxaan leeyahay cilmigu waa muhiim weeyaan waxaan leeyahay Badar maasha allah halkaa ka sii wada dhammaan waxaan wada salaamayaa insha allah aad baan ugu faraxsanahay wujuudan tayibka maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inay waxbarashadoodii dada dheer ay ku jireen ay soo gaadhaan yacni wax weye gabagabadeedii ayagoo isugu jira dhowr moocda sidaynu aragnay marka ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga cabsanno idinkana ilaahay idinku anfaco annaguna ka shirkad hawada soo dhaweyna asalaamu calaykum waraxmatullahi ardayda qalinjabisay ilaahayna barakeeyo cilmigaad barateenna ilaahay subxaanahu wa tacaala anagu anfaco muddo dheer baad wax soo baranayseen daal iyo wax akhris iyo soo jeed
intabaad soo marteen maanta runtii deegabegab aad maraysaan oo idinkaa shahaadadii qaatay waxaan odhan lahaa uun cilmiga aad barateen ha la sii wado waa la sii xoojiyo maanta waxay nagu joognaa qalinjabintii ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Badr University waxaan leenahay ardayda waan baarigaynaa allah ha u barakeeya cilmigay barteen macalimiinta soo barbaariya ardayda ay wax soo marayna waxaan leenahay ilaahay ka jasaayi siiyo waxaad ummadda u soo saarteen midhihii wax la soo saarana waxa ugu qaalisan waa bini aadanka waxaynu hambalyeynaynaa ardayda maanta inoo qalinjabinaysa waxaanu leenahay aqoontaa baratayna halaahay idinku anfaco Badr waxaan ku hambalyeynayaa mar haddii mar afar meelood loo qaybiyo saddex meelood ay hablaynoo soo saartay inay qoyskii dhistay haddii qoyskii isna dhismana wax naga xumaanaya ma jiraan aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacaddii macalimiinteedana waxaan leeyahay ilaahay aqoontu waa soo qaatay waxayse idinka baahan tahay akhris badan iyo baraka kal badan inaa wixii u qabataan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aragno intaasoo arday oo ku soo biirtay maanta aqoon-yahaniina aqoon-yahan marka la leeyahay waxa weeyaan dadku ama bini-aadamku cilmi adduunya iyo cilmi aakhiraba wuxuu bartaaba waa cilmi marka shaksiyaduna waxa weeyaan dhinac walba inay ka horumarto marka waxa weeyaan waxaan leenahay ardayda hambalyo waalidiinta wax soo bartay hambalyo maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kala duwanaah ee ka aflaxay jaamacadda